wararka ka imanaya wadanka Ogadenia gaar ahaan xarunta dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia ayaa faahfaahin dheer iyo waxa ay ka bixiyeen qarax dhawaan ka dhacay kaniisad ku taala xirada ciidanka wayaanuhu uu ku leeyahay magaalada Jigjiga dagaalo dhexmaray daba qoodiga Soomaalida iyo kuwa oromada sidoo kale warka xarunta dhexe ay soo dirtay ayaa waxa kamida dagaalo dhexmaray ciidanka jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia iyo kuwa wayaanaha iyo waliba tacadiyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan guud ahaanba wadanka Ogadenia waxana warbixinta xarunta dhexe ay u dhignayd sida tan sagaalkii bishani labaad sanadani 2017 qarax aad u weyn ayaa ka dhacay kaniisad ku dhex taalay xero ciidan oo ka mid ah xeryaha magaalada Jigjiga ay ku leeyihiin ciidamada wayaanuhu waxana inta la hubo qaraxaasi ku dhintay 30 askari waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 45 askari oo kale oo 17 ka mid ah oo dhaawacoodu halis yahay loola cararay magaalada Addisaba ee xarunta maamulka wayaanaha isla sagaalkii bishan labaad sanadani 2017 war magaalo oo degmada Baabili ka tirsan dagaal ku dhexmaray labada maleeshiya maamul ee oromada iyo Soomaalida waxaa ku dhintay maleeshiyaad badan oo labada dhinac ka wada tirsan waxaana ka mid ah maleeshiyaadka halkaasay ku qurbaxay 4 horjooge oo ka tirsan daba qoodiga maamulka sheega Jigjiga sagaalkii bishan labaad sanadani 2017 duumacadka oo Baabili ka tirsan dagaal ka dhacay oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogadenia ay ku qaadeen kuwa gumaysiga Itoobiya waxaa lagaga dilay ciidamadii wayaanaha 6 askari waxaana lagaga dhaawacay inta la hubo 9 askari sidoo kalena waxaa laga furtay ciidamada wayaanaha hub iyo waliba agabka isgaarsiinta isla taariikhdaasi iyo waliba goobtaasi duumacadka waxay ciidamada wayaanuhu ku direen 2 ilmood oo mataana waxana caruurtaasi oo 7 jirra ahaa aabahooda lagu magacaabaa Cabdiraxmaan ilaa haatan ma jiro sabab cad oo ay u dileen ciidamada wayaanuhu labadaasi saqiir ee mataanaha ahaa 12kii bishan labaad sanadani 2017 magaalada Jigjiga waxa uu daacuun ku dilay 2 ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka daba qoodiga ah ee loo yaqaan hawaarinta waxana labadan horjooge magacooda lagu kala sheegay Deeq Dhicis iyo waliba Maxamed Sheekhaal waxayna darajadoodu kala ahayd ama ay wada ahaayeen shaalaqayaal sidoo kale waxaa 2-7 ee la soo dhaafay lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga maleeshiyadii ugu badnayd oo tiradoodu ay gaarayso 306 maleeshiyo kuwaasi oo loo jeediyay eedeymo kala duwan oo ay ugu horeyso in ay sirta maleeshiyada hawaarinta u gudbiyaan ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta Ogadenia 12kii bishan labaad deegaanka degmada Farmadow ee gobolka Qoraxay gaar ahaan degmada Qabridaar ka tirsan waxay ciidamada nacabka ah ee wayaanuhu ku kufsadeen kadibna ay direen wiil yar oo 9 jir ah oo lagu magacaabi jiray Cabdi Fitaax Axmed Amiin ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee hawaarinta ayaa 7 ugu dambeeyay waxaa dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen guud ahaan ba gobolada wadanka Ogadenia waxana inta badan dhibaatooyinkaasi ay geystaan ciidamada wayaanaha iyo hawaarintoodu kadib marka lagaga itaalroonado goobaha dagaalka ay isku farasaraan soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogadenia.